xisbiga muxaafidka ah ee kulmiya ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Siyaasi maxamed abiib oo ka tirsan xisbiga kulmiya oo magaalada hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa wasiirka warfaafinta somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga wadani. waxa baryahanba saxaafadda ku bandhooda lagu celcelinayay wasiirka wasaaradda warfaafintu dhiraartiina xaggaasuu joogaa habeenkiina xaggan u joogaa dee xarunt halkan ay sheegayaan habeenkii u cadaaniyma dambe meel loo hasaago tagaa dee anagu cadaani waxaan ku ognahay wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siinaayo waxaanu ku ognahay sargaal ka tirsan xisbiga kulmiye oo fowlaadkiisa ka mid oo maalin iyo habeen koofiyadda weyne hareeraha ballaaran iyo iskaafka xisbiga kulmiye ku labisan oo codkiisana ku hadla waxaan leenahay wararkaasu hebel yimaadaadee sidii waa sidii inantii qoraanka loo dhigay inanbaa waxaa la yidhi sheekh baa qoraan u dhigi jiro deetana habeennimadiibu sheekhii dahooyadeeda carmalaa u yar hasaa u tagay inantiibaa ad yar aragtay aruurintii markay madarasadii timidaba tiri sheekhow waxaad fashayba fashay way faatako markaasuu sheekhii ku yidhi sheekh fir shaydaanta inanteeda sheekh sheeg laguma odhane meeshu waa shay minas waajikum war haddaad waxaad hoos ogtihiin ay jiraanna dee ceebbayd ku tashay sheegiisu hadday tu xisbinimada ku saabsan tahayna dee madaxda laguma dhaleeceeyo habeenkiina halkanaad joogta dhaartiina halkanaad joogtahay daliilkii iyo burhaantiina keena caddaynteeda keena dee shacbiga reer somaliland caddayn buu hayaa maalin iyo habeen shal u dambeysa bu cadaani ku hadlaya afka xisbiga kulmiya afka xukuumadda dee maxamed abiib ayaa sidoo kale ka hadlay mudaharaad la sheegay in laga dhigayo dalka ingiriiska oo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu ku sugan yahay waxaana hadalladiisii ka mid ahaa bannaanbaxa london ka dhacaya banaanbax london ka dhacaya sidaynu ognahay ee ay shacabku la socdaan ee social media lagala socdo waxaa dee dadkii ka hadlayay waxay ahaayeen dee dad xisbiga wadani ka tirsan ee abaabuley dad xisbiga wadani ka tirsan oo member ahaan uga diiwaan gashan ayay ahaayeen waxay yidhaahdeen waa dareen shacab dee qurbaha kama bilaamee dalka gudihiisu ka bilaamaa waxay yidhahdeen haddaan laba arrimood oo isdhex yaalay baa jiro waxay yidhahdeen mar kasta ku celceliyaan dowladdu way fashilantay waa qodob iyo haddaan bannaanbax doonayno wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ka codsanaynaayoon ka dalbanaynaa oo haddaan dowladuba jirinoo fashil jiro wasaaradda arrimaha gudaha xaggee jiraysaa laga dalbanayo bannaanbax waxaan leeyahay waynu isognahayo dee dadka aragti baa lagu dhaqaajiyaa oo ay ku bannaanbaxaan oo dibadda lagu soo joojiyaa dee aragtidii wadani u lumiyay mana hayo ilaa maanta oo cid dee dadku hadday dareen shacab oo u gaaro iyagoo dee sidii kii ka dhacay dee wadamada dee carabta uu dhacayo kaasi dee shacabku u gaaru yahay dee xisbiga wadani shaqo kuma leh mana abaabuli karo taas waa qodob qodobka labaad shalay xisbiga wadani war ka soo baxay wuxuu cabdiraxmaan maxamed cabdillahi ciro golaha wakiilada guddoomiye kii muu ogeyn ajendaha uu madaxweynuhu ugu yeedhay labada gole maalintii loo ballansanaaansixinta saldhigii military oo cirra hadduuna ogeyn muna guddoomiyihii baarlamaanka ahayn hadduuna isagu uu ogaan waayo ujeedada kalfadhiga uu madaxweynuhu iskugu yeedhay yuu ahaa cidda ogaan lahayd yaheed se cidda ogeyd cirra wuu ogaa habeennimadii ku horreysay maalintan uu madaxweynuhu iskugu yeedhay golaha wakiilada habeennimadeedii saxaafadda goobjoog beekeeda gurigiis ugu qabtay cirro wuu hadlay wuxuu yihi beritoole shacabka waxaan u sheegayaa in la ansixinayo oo la jiirsiinayo arrintii saldhigga military shalayna hadalkooga waxa ku jirtay waa la khiyaamayey haddaba waxaan leeyahay cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi haddii lagu khiyaamaynayo golihii wakiilada ee jamhuuriyadda somaliland dhexdeeda aqalkii baarlamaankii madaxtooyada ka soo horjeeday sidee loogu aamini karaa qarannimada jamhuuriyadda somaliland cadowga badan leh maxamed cumar star tv hargeysa